hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa maanta in ka badan 500 oo qoys waxay gargaar mucaawinaa ugu qaybisay degmada Waabari ee gobolka Banaadir. Deeqdan mucaawinada ah ayaa isugu jirta qaybaha kala duwan ee raashinka, waxaana dadka la gaarsiiyay isugu jira dad danyar ah, agoon iyo kuwa ka soo barakacay colaadaha. Goobta lagu qaybinayay deeqdan mucaawinada ah waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan hay'adda Sodma. agaasimaha waaxda dabagalka iyo qiimeynta hay'adda Sodma Cabdisalaan Cabdullaahi Cumar ayaa ka warbixiyay gargaarkan. Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulillaahi rabbil caalamiin. Maanta waxaan joognaa degmada Waabari, halkan waxaan ku qaybinay runtii 500 qoys ayaan waxaan ku siinay, 515 qoys ayaan halkan waxaan ku siinay cunto nafaqeysan oo runtii hay'adda maaraynta masiibooyinka Soomaaliyeed ee ugu talagashay dadka dhibaatooyinka abaarta deegaanada maaragtay ee howlgallada amniga ka socdaan ka yimid ee maaragtay runtii muddo badan aan helin cunto tayo leh amaba qaday oo kale runtii inay helaan cunto fiican oo nafaqeysan oo muddo kooban qofku maaragtay uu ku soo laaban karo ee maaragtay adeeg caafimaad intuu ka helayo amaba runtii uu ku soo laaban karo qofku jirkiisa sidii caadiga ahayd ayaan halkan ku siinay. Deeqdan hay'adda maaraynta masiibooyinka Soomaaliyeed ayaa runtii halkan ku bixisay oo ugu talagashay dadkan sidii loogu talagalayna dadkii loogu talagalay u gaartay. Runtii aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa cid kasta oo nagala shaqaysay maamulka degmada hadday tahay iyo cid kastaoo gacan ka geysatay bixinta deeqdan. Annagana maaragtay waa sii wadi doonaa runtii dadka dhibaataysan inaan gaarno oo maaragtay maalin maalin ka dambaysa inaan wixii loogu talagalay aan gaarsiino. Dadkana waxaan uga degaynaa runtii deeqdan soo gaartay inay sidii loogu talagalay iyaguna u isticmaalaan adeeggan iyo maaragtay raashinkan ay heleen ayaga iskale, waa xuquuq ay leeyihiin, waa wax loogu talagalay inaysan suuqa geyn, guryahooda ay ku isticmaalaan. Markii gacantooda gasho qofka isagaa iskale, isagaa xaq u leh gurigiisa uu la tago uu isticmaalo, maaragtay sidaasaa loogu talagalay. Wixii sidaasi ka duwan u isticmaalo runtii waa lala xisaabtami doonaa. Aad iyo aad oo mahadsantiin. Sodma ayaa maalmihii dambe degmooyinka Muqdisho waxay gargaar ugu qaybinaysay dad danyar ah, agoon iyo kuwa barakacyaala. Waxaan mar walba ka go'an caawinta bulshada Soomaaliyeed ee tabaaleysan. بلند على القائم الثاني على طريقة فان باستن، هذه جول، هذه اختيار، هذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسال kani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyga Cabdilhaani baa isu diyaarinaya oo la laagay fursadda ee kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami